waxay muujinayeen dareenkooda ku aadan diidmada madaxweynaha hadda talada haya maxamed cabdullaahi farmaajo iyagoo ku dhawaaqayay madaxweyne waqtigaagu waa uu dhammaaday xilka isaga tag iyo ereyo kale dibadbaxyadan oo ka dhacay degmooyinka wadajir iyo dharkaley waxaa ka qayb qaatay haweeney dhallinyaro kuwaas oo watay boorar uu ku sawirnaa madaxweyne farmaajo oo wejiga ay kaga sunteen calaamadda istilaabta oo ka dhigan in madaxweynaha hadda talada haya ay diidan yihiin inuu kursigooda dagaal dooni mayno inuu dalka iskaga baxo si degdegan uga taga ayaa maanta mudaaraadkeenu maanta uu ka soconayaa soomaaliya ha noolaato keligii taliya ha dhaho ma doonayo soomaaliya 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 farmaajo ha dhaho farmaajo ma rabni xilkaa iska dhiiba annagoo codsi a u jeedihay farmaajo ha ogolaado doorashada iyo uuna diidin ummadda ka mid ha noqdo saasaan ku maslaxayaa ma rabno anagu dhib wax ma rabno dagaal ma rabno qaxqaxqaxa ma rabno farmaajo ha yeelo waxa la leeyahay dhinaca kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa is-hortaag waxay ku sameeyeen dadkii dibadbaxa dhigayay iyagoo kale ceeriyo ugu dambeyn waxaana taasi ay keenteen dibadbaxayaashaasi ay isaga kala dareeraan meelihii bannaanbaxyadu ay ka dhigayeen oo looga soo horjeeday madaxweyne hadda talada haya maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed cabdixasan kalsan TV muqdisho